munaasabadduna ka qabsantay hotel dheer ee magaalada burco ayaa ujeedkeedu ahaa daafurka adeeg loogu magacdaray sahle taxi technology, kaasi oo ay iska kaashadeen muwaadiniin reer somalilana. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada burco iyo maamulka gobolka togdheer, xildhibaano iyo adeegayaasha ku shaqeeya gaadiidka tagaasida. ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyay nuxurka iyo qaabka loo isticmaalayo adeegan faysal cumar iyo injineer maxamed cabdilaahi oo ah howlwadanada adeeggaasi. adeegkani wuxuu la magac baxay sahle taxi, waa adeeg technology weye, technology baa adeegsanaya. adeega kani markaas wuxuu uun fududaynayaa in dadkii shicibka ahaa ay u baahnaa gaadiidka iyo gaadiidkii darawalintii inuu si fudud oo aada u sahla gaara buu leeyahay mobiilkiisa u gashanaya. sidoo kale darawalku isna app u gaara buu isna soo roganayaa oo isna mobiilkiisa gashanaya oo shaqada ugu soo dhacaysa. marka midba ujeeduu leeyahay, midba hadaf uu leeyahay. waxaa intaa mideeya qayb dhexe oo ah qaybtii isku xidhiirinaysay oo loo yaqaano markaa server iyo database loo yaqaano oo markaa xidhiirinayso halboolo ah waxba. waxaa intaa noo dheer markaas qayb annaga ku soo darray oo ah markaa xarun telefoon in laga qabto dalabka ciddii markaa iyagoo aan haysanin smartphone-kii ama app-kii aan haysanin ee shicibka ka mid ah. app-ka macaamiisha ayaan taabanayaa fornan ka mid ah. waxaan dabeytana gelayaa qaybta la yidhaaho trip history, waayo dalabkii buu aqbalay iminka darawalkii. fariinba u soo dhacaysa qofkii macaamiisha ahaa waxaa u soo baxaya haddii qaybta hoose aad eegtaan darawalka magaciisii, gaariga uu wato nooca uu yahay oo ah nowa, taarikadii ama nambarkii gaariga. idinkoo idinna makhraati ka noqon doona oo insha allahu nala eegi doona haddii eebba idmo oo aynu si mugle u isticmaali doono dhammaantiin. dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay faa'iidada adeegan sahle taxi leeyahay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka togdheer cabdi muuse, barasaabka gobolka togdheer ramaax xildhibaan mubaarak bidhi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee burco cismaan maxamed sheekh, waxaana ay si ballaadhan u soo dhaweeyeen guud ahaanba adeegan sahle taxi. waxaa ka muuqda xildhibaanada bilicda iyo magaalada degmada bilicda wax badan ku dhisan leeyahay ayaa jiray kaasibadka xagga nabadgelyada ayay runtii faa'iidada marka barnaamijku u fududeeya in taxi uu maaragtay uu helo dadkii doonaya inuu qaado. inigana waxaa laynaga doonayaa inaad dadweynaha si hufan ugu adeegtaan oo dad mas-uuliyiin aad dhiibtaan tagaasida. waxaynaysaan soo dhaweynaynaa, waan ku mahadsantiin, waanaynu ugu kacansiinaynaa, waanaynu garab taagannahay. adeega sahal taxi runtii waxa weeye adeeg cusub oo inoo soo kordhay. burcana waa magaalo madaxdii jamhuuriyadda Somaliland, waa waxtar runtii aan u baahnayn. faysal iyo gruubkiisa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. haddii dabagal lagu samaynayo laftigeygana ay noo sahasho, halku tegay, cidda qaaday, cidda raacday, gaadhigu geeyey, saacadaha la qaaday, mid walba xaggii nabadgelyada, runtii adeegani aad iyo aad buu noo anfacayaa, waanan soo dhaweynaa. xubno ka mid a darawaliinta ku shaqeeya gaadiidka tagaasida ayaa iyaguna sheegay inay soo dhaweynayaan adeega sahle taxi isla markaasina uu wax badan ka caawin doono. daafurkan ayaa noqonaya kii labaad adeega sahle taxi loogu sameeyo gudaha dalka Somaliland. maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto, telefishinka caalamiga bulsho.